sarufi grammarka sarufi waxa la grammar ku kaanusha diidmo waxaan diideen waxa lahaa wakati uliopo waqti hadda taagan intaana kan akhrin waxa raana sharciyadan ku tuso mimi ni waxa isku bedeshaa mar walba mimi si weebe una waxa isku bedeshaa weebe hu yaya a waxa isku bedeshaa yaya ha haddaba ka koowaad aad u ilaali mimi ni mimi si sala ku wad fiirso mimi ninataka pesa ani waxaan rabaa lacag mimi sitaki pesa anigu ma raba lacag maxaa isbedelay idin baa si ka dhigana adana waa la saaraa mar walba mimi ninaandaa chakula ani waxaan diyaarinayaa cunto mimi siandai chakula ani cunto ma diyaarinayo hay mimi ninapakua chakula ani waxaan gurayaa cunto mimi sipakui chakula ani cunto ma gurayo mid kalena ogow hada u dambayso laga dhigay hada u dambayso laga dhigay ficilkan sheegayna macna taka taki anda andai pakua pakui saasay noqonaysaa hada fahanto insha Allah kulli saas waa naada ka saar u dambaysi weebe mar walba wuxuu isku bedeshaa hu weebe una peleka chai adigu waxa geenaysaa shaa weebe hu peleki chai adigu shax ma geenaysid hu isku bedeshaa diidmada weebe u qaadata sida caadiga ah adiga hu waa diidmo weebe una leta kahawa adigu waxa keenaysaa qaxwo weebe huleti kahawa adigu ma keenaysid qaxwo yeye ana leta maji isagu wuxuu keenayaa biyo yeye haleti maji isagu ma keenayo biyo hadaas mar walba ay qaadataa yeye halka weebe hu u qaadanaya iska ilaali yeye ana beba guniya isagu wuxuu qaadayaa jawaan yeye habibi guniya kulligood waxay ka sameeyeen xarafka u dambeeyo laga dhigaayo waxay kale ka sameeyeen naada oo laga saarayo xilliga diidmada laakiin waxay ku kala duwan yihiin inta kugu soo koobo mimi ni aniga mimi si anaga diidma ah weebe u adiga oo diidmana waa weebe hu yaya isaga ama iyada yaya ha diidmadiis intaas oo diyaari ku sarufi ku kanusha si tu markaa taa si ha inay qaadanayso nyinyi markaa taa inay nyinyi ha qaadanayso waaw markaa taa inay ha qaadanayso laakiin ha ilaabin midna tu lagama tagayo waa la soo qaadanaya ha tu maada lagama tagayo ham waada lagama tagayo hawa marka waa la soo wada celinaa maxaa la jeedaa tusaalaha ku fahmaysaa fiiri si tunaondoka anagu waan baxaynaa tuudi waxa isku bedeshay hatu si hatu ondoki aadi markasta noqonaysa sida caadiga ah waaw wana chelewa ayagu way soo daahayaan waaw hawa chelewi ayagu ma soo daahayaan nyinyi munatembea idinku waa soconaysiin nyinyi hamtembea idinku ma soconaysiin labadan eray fiiri rudi iyo salli ayaga wato kala uma baahno dheeraad ku noqonaysa iska ilaali maxaa ula jeedaa si tunarudi anagu waa soo laabanaynaa si haturudi le ahaanaysa laakiin haturudi laba ha ka dhigeen iska ilaali qaladaadka ardayda sameeyaan waaw wana salli anagu waan tukada ayagu way tukadaan ayaga waaw hawa salli ayagu ma tukadaan kan isaga watay wax kale uma baahna kaliya naada ka saar xiliga diidmada wakati uliopita waqti la soo dhaafay wakati uliopita waqti la soo dhaafay mfano tusaale intaan tusaalaha galin marka diidma laga dhigayaan barnayna ku kaanusha liidu waxa isku bedelaysaa ku maxaa ula jeedaa inta fiiri mfano tusaalaha ku fahmaysaa mimi nilisimama jana mimi nilisimama jana anigu waxaan istaagay shalayto waa shalay waxaad samaysay marka mimi si isku bedelay shalay watan ku soo sharaxay mimi sikusimama jana mimi sikusimama jana anigu maanan istaagin shalayto mimi ni waxa isku bedeshay mimi si okay liiduna ku isku bedeshaa inta waa weebe ulipika chai adigu waxa karsay shaax weebe hukupika chai adigu maadan karnin shaax yaya alichemisha maji isagu wuxuu kululeeyay biyo ama yaya alichemisha maji iyadoo waxay karkarisay biyo allikra iyada ama isaga yaya hakuchemisha maji iyadoo may karkarinin biyo sisi tuliruka juu anagu kora u boodnay sisi hatukuruka juu anagu kor maanan u boodin markasta mimi ni mimi si isku bedeshaa weebe hu isku bedeshaa yaya ha isku bedeshaa number 4 sisi tuliruka juu anagu kora u boodnay sisi hatukuruka juu jamaaciyada tu'da mala bedelayo ha baa laga hormarsiinaya hatu'du ay soo noqonay ku liina ku ee ka timid nyinyi mulilala mapema jana usiku idinku waqti horaad seexateen xalayto jana usiku iska ilaali xashala kalima ahan jana usiku last night xalayto nyinyi hamkulala mapema jana usiku idinku meedan seexanin waqti hore ama goor hore xalayto jamaaciyada
ما أدوم إسبدليس يتوضع عن كهذا الناس كإلالي واو والسمبوة مواليمو أيوة وحيد بين معلنك واو هواكو سمبوة مواليمو أيوة ما يسند بين معلنك 10 كيو كوان intaan bas uu qofka haduu barto uu fahmi karaa fiiri mimi ni waxa isku bedeshaa diidmada mimi si weebe u waxa isku bedeshaa diidmadiisa weebe hu yaya a waxa isku bedeshaa yaya ha kan waxba lama soo celineen intaas waa la bedelay asaga dhanba laakiin kan tuudu way soo noqonay cc2 cc hatu nini mu nini hamu igadi waaw wa waaw hawa intaas oo way samaha good hi thank you sentensi jumlado ninatafuta laptop yenye nguvu na battery inayohudumu muda mrefu waxaan raadinayaa laptop leh awood ama xoog na batterygiisa inayohudumu iheenayo muda mrefu muda dheer tafadhali unaweza kuniambia fadlan ishii kartaa maelezo kamili fafahima dhammaystiran kuhusu hii laptop ku saabsan laptop kan inaonekana wuxuu u muuqdaa nzuri mid fiican lakini bei yake qiimihiisa iko juu sana aad u sareeya unaweza kunipunguzia bei qiimaha ma iga dhimi kartaa nitalipa kwa pesa taslimu waxaan ku bixinayaa pesa taslimu cash nimeona laptop kama hii dukani nimeona waxaan soo arkay laptop kama hii laptop kano kale dukani nyingine dukaamada kale kwa bei nafuu qiimo jaban soo la gadayo J iko na dhamana adigu kana damaanad ma leeyahay J iko na damaanad ma leeyahay ukipunguza bei kidogo nitanunua sasa hivi hada qiimaha iga dhinto hada gadanaya tunaweza kuzungumza kuhusu bei maka wada hadli karnaa qiimaha mimi ni mteja wa kudumu ana waxaan ahay macaamiil oo joogto ah na paswa wa inaan kupata hela punguza kidogo qiimo dhimis yar J hii inakuja na vifaa vingine J ankuidio hii inakuja na vifaa vingine kan qalab kala miyula imaanaya kama sida begi borsa au mouse yani balki laptop kali yimaada Allah nataka kitu waxaan rabaa shay kinachofaa ku haboon kuwa kazi ya ofisini shaqada xafiiska waxaan rabaa laptop ku haboon shaqada xafiiska muundo wake ni nzuri sana naqshadiisu way fiicanta maqaab dhismeedkiisa lakini nina wasiwasi lakini wala asanahay naweza kujaribu kabla ya kununua maska baraabeen kara intaan gadanin ko sokoni suqa unauza nini maxaad gadaa ninauza ninja waxaan gadaa inta shareer wewe unataka nguo aina gani dar noocee rabtaa adiga mimi ninataka hijabu na ninja anigu waxaan rabaa hijaab iyo inda shareer unataka hijabu rangi gani hijab midabkee rabtaa ninataka hijabu ya usi waxaan rabaa hijab madow unauza ngapi kwanza meeqa gadaa marka hore hijabu moja ni 1200 halka hijab waa 1200 shilin hiyo ni bei ghali sana beecas aad u qaali u yahay punguza pesa tafadhali fadlan iga dim qiimaha weebe kuna ngapi adi meeqaad haysaa mimi niko na 1000 ani waxaan hayaa 1000 shilin sawa let chukua 1000 qaado 1000 shilin sawa leta pesa hayken lacag waxaan ka hadlaynay waa sharcigan halkiisina malaynay sharcigan qaadan okay jina lako nani magaca intaan ciwaanka 10 bilaabin ciwaanka fi muhojiano kuhusu kitambulisho waraysi ku saabsan kibaandaha su'aalaha laga weydiin karo jina lako nani magaca jina lako ni Umar magaciisa Umar ulizaliwa wapi xagee ku dhalatay waa place of birth nilizaliwa Lagdere ku dhashay ulizaliwa mwaka gani sanadkee dhalatay waa date of birth sanadka dhalatay nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2005 Kiswahili ahaan mubahna ku sheegto xaalada bas nilizaliwa mwaka 2005 labadi kun shantan dhashay sanadka muhiima adala niambie ID number yako ishek ID number kaaga ID number yangu ni ID number kii waxa weeye
49 54 ساس عمل وديسا كان حيجة ومحل ولتشكوا كيتامبولوشو ليني قارما شرعي قاعدة نيسا ولتشكوا كيتامبولوشو ليني قارما شرعي قاعدة سوري مرة واليدة ولتشكوا كيتامبولوشو ليني قارما شرعي قاعدة ولتشكوا مواقع 2025 سن قرطة قاعدة على جارة هاي قارما شرعي قاعدة مواقع ولتشكوا كيتامبولوشو كتوكا وابي place of ماشي date of issue place of issue ماشي قاعدة سنة قاعدة ولتشكوا كيتامبولوشو كتوكا وابي شرعي حاجة كقاعدة ولتشكوا كيتامبولوشو كتوكا مدوغاشي كقاعدة مدوغاشي ولتشكوا ID كتوكا مكوغاني قبل كي كقاعدة بس مدوغاشي قبل كوخوي كتر سنة وخوي بري نفسته ولتشكوا مكوا وكاسكازيني وحان كقاعدة محي قبل كوخوي بري هي بيتشا زويد سويرة سكر كان أديكم متي كاسك بودي مت ما كبود ولتشكوا ID كتوكا مكوغاني قبل كي كقاعدة ولتشكوا مكوا وكاسكازيني مشاركي نورث إيسترن أنكقاته كاسكازيني ونورث مشاركي إيسترن نورث إيسترن أنكقاته هي بيتشا سويرة سكر كان أديكم ما أهم نميمي أفاندي وأنا قتالي أنغاليا في زور سفي عنو فيري وهذا وكنا نويلة أديك تما ليه هاي أما وهذا وكنا نديف وأنا مديك هذا كلا حتى ليه هاي حلا مسوق خمسة دوار مركز وين وعد يسأل هي بيتشا سبر كان يلقوا كتامبو سبر كان مرة روها هدو أتوسيفوا على يلقوا زماني مرة روها نلقاتا نويلة wakati hiyo wakati kastimaha wa askajara nilikuwa mdogo wakati hiyo wakati kas wani yara qof yara aha macna sidii ma ahanay sahi hadda la taaganya mimi nimebadilika anigu waa isbedelay qofku weynaanaya aab uu noqonaya hooyo noqonaya sidii